war sawdamir ma jiro sawdamir ma jiro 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 dalkan dariskanay maxaa nagu dardaray saw dukaamadiyo dekedahan camiran ee dalkoodu qabo ma dareemayaan saw dagaaladii aan ku daalayba ragu duubcadiyo uu na doonaya saw danaysiga ruuxii daalac qaba aan dulqaad farine xaqa dabada dhiga war saw dagaal dhaca wiilal diraciyo hooyo dihatiyo dunyo kuma baxayn yaa u degdegay midda war saw dawladiyo dalka horumara yaa ka daahano aan u daahirayn jeeray dab u tagaan war saw dukaamiyo dollar huursan baa yaa daldarasha raba oo dadkeenna baa dallacaad hor loy dunyo kaga jira saw dad hore ma oran ninkii daar dhalaa ku dakaynayow ninka doqoshka yaal ha ku dari dhagxaan ee dantaada garo soo dagana nin qaba oo dabkaagana arag daa ma yeelaye docdo kaa fitaa saw addoon hantiyey arladeennii hore aamus umuu bixine baddii mu ag dhigan saw dulqaadkiiyo waxaan door lahayn ee dastuuriga kama daadegaye duulaan bay nagu yihiin soo dardaarankii warka digis badda ima daaranayn saw danaysi iyo dulmi kama hadlin wadaniyo ogow beer aadan falan badar lagama gurtee baddayna aan difaacan premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier